maanta waxaanu joognaa waxa weeye kulliyaddii tababarka macallimiinta ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Mara koowaad ilaahay baan uga mahadcelinayaa, mar labaadka waxaan aad u hambalinayaa dhammaan macallimiinta 400 ee macallin maanta ka qalinjabinaya kulliyadda tababarka macallimiinta. Waxaan si gaar ah u hambalyeynayaan leh hambalyo dhammaan macallimiinta gobolka Awdal ee ka yimid degmooyinkeega iyo dugsiyada. Hambalyo baan leeyahay cilmiga aad barateen. Ilaahay niga dhigo kii dalkooga iyo dadkooga iyo ubadkooga markaasi ku anfaca. Gaar ahaan waxaynu hubkaasi iyo tababarkaasi laynoo siinayaa wasaynu ugu anfici lahayn ama ugu tayayn lahayn ubadkeenna. Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii markaa waxa ay qaateen ku anfaca dalkooga iyo dadkooga. Waxaan insha Allah idin rajaynayaa dee maanta tababarka macallimiintu wuxuu ka qayb qaataa uu gundhig u yahay in tayada waxbarashada ilmaha laga arko waxaynu baranay inaynu noqono kuwa ilmuhii wixii ay barteen u gudbiya ubadkii markaa ayna sugayeen. Waana guul markaa u soo hoyatay qaranka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, gaar ahaanna gobolka Awdal. Intaasoo macallin waxay waxtarka noqon doonaan tiradii gobolkay noo joogtay. Hambalyo baan ilaahay waxaan idin rajaynayaa khayr. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله رب العالمين. ما أنت هو أي بشي سبتمبر تهيت طبيعي لاتن وحا نشوقنا ما حد كي توابرك معلمين تا غرنك جمهورية سومالي لان كاسو أن ما أنت أقود بالدقي إنو أما أي كبح حيان لوتكي يقوه ريي أو إساقي يمد ما معلمين تا قبلدا دالك runtu waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin runtii aad iyo aad qarinkan guul weyn ugu suntan, maadaama ay lodkii ugu horreeyay maanta ay ka baxayaan ay dhammaysanayaan 2 sano oo tababar macallinimo ah. Waa arrin taariikhi weyn runtii oo qarankan u soo hoyatay, gaar ahaan macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxa weeye guul weeyaan maadaama ma xad u gaara oo lagu dhisayo xirfadooda, kor loogu qaadayo aqoontooda, xirfadii macallinimo uu maanta lodkii ugu horreeyay soo saaray runtii waa guul weeyaan. Waxaan halkan runtii uga hambalyeynayaa cid kasta oo runtii tacab gelisay oo ugu horreeyaan madaxda qaranka ee hormuudka ka yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii isagana ay taariikh u tahay inuu dhagax dhigay, bud dhigay, maantana lodkii ugu horreeyay uu ka saaray runtii ay aad iyo aad taariikh ugu tahay, kuna suntanaan doonto sooyaalka iyo taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Gaar ahaan bahda waxbarashada waxay u tahay guul. Waxaynu ognahay marka laga hadlayo tayada waxbarashada iyo waxtarka ubadkeenna, halka runtii laga tayeeyo ama ugu mudanayo inay tahay macallinka, maadaama maanta institutionkii u gaarka ahaa uu dhammaystirmay lodkii horeni uu soo saaray, aad iyo aad bay guul ugu tahay. Anaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna, waana soo dhoweynaynaa. Aniga oo ah gudoomiye waxbarashada gobolka Togdheer, si gaara ayaan runtii u soo dhoweynaynaa, uguna faraxsannahay, una hambalyeynaynaa insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in ay ka soo bixi doonaan macallimiintii soo saari lahaa jiilkii mustaqbalkeenna jaangoyn lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waxaan joognaa kulliyaddii tababarka macallimiinta oo ay ka qalin jabinayaan macallimiintii lodkii ugu horreeyay ka baxa kulliyadda tababarka macallimiinta. Guud ahaan hambalyo aan u dirayaa dhammaan macallimiinta Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan waxaan si gaar ah hambalyeynayaa macallimiinta gobolka Saaxil ee ka qalin jabinaya kulliyadda tababarka macallimiinta, oo runtii fursad iyo farxad weyn noo ah. Maanta aad iyo aad waa wuu soo hoyatay gobolka, waa aday cusub oo soo baxay gobolka Saaxil. Hambalyo aan leeyahay markaa guud ahaan macallimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.